نيت تبحوكن ايا كموغضا وحانا او شاقي ان سومالي لان ديبو لوريقي سو مقالة الله سعانو وقرات تامع قرات عليه او اساقا او هذا الكيس يهمجي سوبا اسبدلي ورباهين تاكسو موغضي وحانا او قرتي ان ايوايين مامول كمدح بنان سومالي لان قرات تامع ايا كعطضي مامول قباريت كبدلان لول اماها سي اي هدف كودة او قاران هذا بحال كي ايي كودن بيسي شاقا شادي سول اي سناك وكوما رجا ويدايي ادونا اياه ان سومالي لان لو وريكتو مقالة الله سعانو محاي سيطة هاي سببتا ديبتا كنتاي حلاقة لقرد حلاي حلقان كي اي بيرا هدول بحانتي كودونا ايين ان اي حلان مامل مدح بنا وربحنتي انه ايي نكفلقين اي ناقود بداسي قرات جامع قرات عليه او اه اسم كقود اي بيرا هدول بحانتي او لو قبرتي لبدي سندودي وقودن بيسي هدا الله ديفليه يو ويرر قدن اه بيرا هايسا ايا هبي نمدي حلايها مدوو كمقنا ورباهنتي waxa uu ka soo muuqday baraha la iska daawado isaga oo uu ka muuqdo niyad jab xoogan iyo isbeddel weyn waxana uu ka sheekayay guuldarrooyinka ay ka dhaxleen halgankii ay wadeen muddo labada sanadood ah garaad jaamac ayaa markii ugu horeysay xaqiiqada wajahay isaga oo sool iyo sanaag sheegay inay ahaayeen kuwa aanay lahayn maadaama uu maamul goboleedka Puntland ka doonayo dhul amaah si ay u buuxiyaan shuruudaha maamulka madax banaan Soomaaliland هذا اللذان يو موقضي هملو آن هرگرين إيا همببر آن وقتيجي سي جوبين أيا غرا تامع مركي وقوه ريسي ليمي تاني او نقونيس قول در عصوب إيا غرا شاداح نياد شابكا ها تاناي وچهيان حلوفادا باريغا صول غراد كان أيا غري يي خلافك حوغان يكاد حاياه إساق إيا غرا دادا كاري هاسي ياشي وحاو شاقي ييني جران رقمان جحابين أيا هدفك إيو هلغان كاها أي بيراها دول بحان تليه kuwaas iyo doonaya Soomaaliland inay la wareegto magaalada Laascaanood iyadoo aan ku dagaalamin siyaasadan oo socota saddex marxaladoodna maraysa ayaa garaadku uu si qoto dheer uga sheekay waxana uu sheegay kala fogeynta beelaha harti ee midaysna marka lagu guuleysto in ay bilaabmi doonto kala fogeynta beelaha dhulbahantay oo khilaaf la dhexdhigi doono intaasii ka dibna ay Soomaaliland la wareegayso magaalada Laascaanood warbaahinta xuquuqaal sida ay ka ogaatay ilo xuquuqaal xubnahan uu sheegayo ayaa waxa ku ka ah Cabdiraxaaq Khaliif oo hore Soomaaliland uga goostay isaga oo ah gudoomiyaha golaha wakiilada Mahad Cambaashe oo ilaa iyo haatan taliye ka ah ciidamada Soomaaliland iyo xag la toosiyay oo isaguna si nabadgelyo ah kaga baxay gudaha Soomaaliland garaad jaamac garaad Ismaaciil ayaa isaguna go'aankiisa cadeeyay isaga oo sheegay hadii maamul goboleedka Puntland lagu biiraayo waa sida uu doonayo garaad jaamac garaad Caliye inay iyaguna wax la qaybsanayaan Soomaalilandii ay dagaalka iyo hirdanka adag dhexmaray beesha jaamac siyaad ee jifooyinka dhulbahantay ka mid ahayna waxa ay si weyn uga soo horjeedaan wax la qaybsiga maamul goboleedka Puntland si kasta ay ahaataba garaad jaamac ayaa dhigay hadalladii lagu yaqiinay iyo hankii sare ee uu inta ugu badan ku soo geli jiray warbaahinta isagoo habeenimadii xalay ahaa qirtay guuldarrooyin waaweyn oo ay ku ka tahay inay waayeen maamul goboleedka madax banaan Soomaaliland oo weliba dhaqaalihiina uu soo maro xukuumadda Soomaaliland oo ay Soomaaliyana u aqoonsan tahay deegaan ka tirsan Soomaaliland lambar laba sool iyo sanaag oo ay in badan sheeganayeen ayaa waxa uu sheegay inay fara maran ka taagan yihiin markii ay runi run geeyday tanina ay kalifeyso inkasta oo aanay suurtagal ahayn hamiga garaad jaamac dhul amaaha inay ka raadiyaan tulkooda maamul goboleedka Puntland lambar saddex waxa uu garaad jaamac muujiyay habeenimadii xalay ahayd awoodda ay Soomaaliland ku leedahay deegaamada tan iyo sida aanay marnaba magaalada Laascaanood gacanteeda uga maqnaanayn saddexdan qodob ayaa muujinaya ee isimka guud ee gala dagaalka uu dibadda keenay habeenimadii xalay ahayd libintii ay ku naloonayeen beeraha dhulbahantay muddada sanadka inay tahay hal bacaad lagu lisay iyo halkama taal oo ay hadda hubsadeen hadafkoodu inaanu ahayn mid hirgelaya.